ولا كيف أبدأ قال كيو طال هاي نحن صنيعنا معل وحابي أصلا بعد وصول ستم هايستو وحن شوف لهم هايستو حال كي قد إلهي بيوك معان بانياش معان كيانياش أنا معان كي بيرسوب كي ديكريو كاستري انتا بلا نور وسكس عضو سكس خيسانيا يبقاري تيري gaar hay jira wax wey wan fariistay markaan fariistayna cid maanta caawso oo gacan qabtana wan waayay waxa markaan u qaado de waatana taawa ku ah dhaawac ay igaa kaaso ilaa halkaas isku jooga biray ku jira halkaan laba biro laba boolba ku jira inta kanna biray ku jira ilaa halka bawdida imka waad arkaysan afkayga sidoo qalalayo ilaa halkaas ay qalalan tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo kamid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxana ugu dambeyn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana وحهد السوقر إيار ديدا كقيب جريسا تارتان كاي كسعود جامعات دا إدنا آدان وحي يقول هاد السوقر إيار أرديدا كسعود جامعات دا فرانس فان ويقول كقيب جريسا تارتان كا وحي يميك السوقر إيار قوبتا تارتان كو كادا عيو مدى حب برنامج كتارتان كا أدي قبل شدا وتارتان ياشا السين دونا هولها يقبان دونا وإيهي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركز كوباد سود وهذا أرديدا مانتا ترتميسا كسر عتشام عذها وحا أينوتشوجنا مالين كله يترتن كي أديج بالشدة عتشام عذها سوماليلان هل كان وحنكوا هي مشاريع دمانتا أتكو ترتمي دونتان بالشدي نادوا أديج دونتان كهرس ينتين نجلين وحن ربعين درين كي نادلو ذاكتان محافل إنسان محاس درين مثال سود وهذا بسم الله waxaan ka socdaa jaamacadda Adnaadan waxaan ku soconaa saddex xubnood Najax Maxamed Cali Samira Ahmed Cali iyo aniga Nabiha Cabdullaahi Jibriila aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno tartanka adeega bulshada ee u maalgelinaya Premier Bank ee loo qabtay ardayda dhigata jaamacadaha marka aad baan ugu faraxsanahay insha Allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa in sida ugu fiican ugu hagaagsan ugu munaasibsan aan ugu shaqeyno qofka u baahan adeegayga adeeg baan sidii ku soo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم المقعد عبد العزيز علي عبد الكريم وحن كسر عنا جامعة FFG Group 2 نحن نصدع قف وحن لسه عطاء ولا شيء هذا على ورسمة يو ولا شيء سعيد منصع علمي نقول بالرجين إن أنا وقت أقول إن كنت كذا قبل شدة وقبلني بريمير بانك وياي أدي أدب ما سنتهين هذا وحن إذن لو ذاك دونا مشاريع ذات كثر تميسان إذن كا يبلش ده إذن داون إسابة هدا أوجان دونتان sidoo kale waxay bulshadu la socon doontaa talaabo talaabo adeegas bulsho sida aad u qabtaan ku soo dhawaada anaga ka socona jaamacadda Adna Aadan waxaan soo baxay qof xanuunka macaanka qaba waxaad caawinaysa qof tan yar ah oo la nool xanuunka macaanka oo noloshiisa wax muuqda ka bedel bismillaahir rahmaanir rahiim anaga ka socona jaamacadda FFU 2 group kalabaad waxaan soo baxay qof qaba xanuunka macaanka waxa la yiri caawi qof tan yar oo la nool xanuunka macaanka noloshiisana wax muuqda ka bedel ay aad iyo aad baan maasintihiin guul iyo gobnimaan idin rajaynaya shaqo wanaagsan waxa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa ay wax ka bedelaan qof tan yar oo la nool xanuunka macaanka waxaana hadda ay gudagarayaan sida ay hawsha u qorsheyn lahaayeen bismillaahir rahmaanir rahiim شروع على نوردي بوحويان أصحابي قف حنون قضاء معانك أو العاونة يو مركا واحد دوينا هنا سكير ديسكاس كرينا إن إن المقع لبا حنا إيه إن المسكير دحتور إن قف كدوم يا ومر ربا إن أنا قضاء هجان إن مركا كنت شلنا إن شاء الله أنا مركا حلول لها عبد عزيز إن شاء الله وحنا سكر عننا كدور إن عبد عزيز بسم الله الرحمن الرحيم سيد أصحاب سوتش يدين يتيم بنتي سكلا ما دام يعني جا نسكوكاي رعين سيد أصحاب عوشو كوجلينا een imi koox aan diyaar san doona qorshihii sidii inay hawsha u gali lahayn magacaynu ino gaara aynu intayna hawsha wadno isku afkaraano maadaama
أنا أقول لك أن أنا أرى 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 أنا أعوي أي ديبيدة أيّا وحي رادينا يان قف طيّرا أولان نول حنون كمعان وحاني بادي قوب وكتشرانين أي هلام قفكو هابون وحي يقونا بادي قوب كتشرا ترتمياشا كسعودي كام عادا فرانس فان ويقونا رادينا يعيدكو هابون إيادي قو قبان لهايين ترتمياشا كسعودي كام عادا إدنا آدن أيّا هلي هو يداني أولان نول حنون كمعان سيدوو كلا ترتمياشا كسعودي كام عادا فرانس فان أيّا يقونا هلي عيدي أي هوشو قبان لهايين لسعتين ان هرين في السوشيال ميديا وحن ودني ان اديكي ان بالشدا انو قبلني ان حتى وحن لا كوبلني ان ابشر محمود علي ان او ارغني ان تيم اهان مركان اسلا تشني انو يحي قف او مودن ان عاون كرنو ان اديغاس او قبن كرنو ان او غورين ابشر سو دو اديغو مهدسن ولو هي طالعين نحن وصلنا يوم معانا وحي عابي وصلنا بعد وصل سيستم هايستو وحن صب لهم هايستو حالك قد إلهي بيو يقولون أول ناس ولا الله حد قبل سنزين يا إلهي يا أنا جو كل يتولى إلهي بوح بدن قبطها أنا جو وحي كران كي جو نقول قبنا هنا شروا يدي معنا وحظ ما هايستن إلهي بوح بحية عنهم يا دبعت يا برو يا نقطنا هو إلى بدوتنا بهوي قي عنتنا ويجي عنتنا نقطرن أنصر هذا حنون سنة إن إلهي في حالك والحمد لله بحلاوه كان بالك شفريا إذا كان الله إذا في جزاء الزجية إلهي إذا مقيس برد إيه عنتنا يدوين كسام بعض يقطرن هو يا دلقت وأنت نحسر السوق هذا أيان هو أنت وحد أنا وحد وده هو أنا وحد وده أنا واحد بدوي اللي عرور أنا وهايستا عرور الحمد لله رب العالمين لقوم هذه إلهي بقى عندي سلوك الكاوي معان بيش
معانك يعني يشان أنا معانك يبرسوا بقي ديكريو جاستري إنت هاول النار واسكس عضو واسكس خيسنا يا يبيعدي شيره يبيعدي هاي شيره وحوي وانفريستي مركان فريستنا عد ما أنت عاوس أو عن غبطنا وين وعي بس أمر كان قاعدو ده وقتنا تواكوا ده وعي قا كاسو إلا هالكاسو يسكت جوا بيراي كشيره هالكان لبا برا لبا بول بكشيره إنت كان لبا بيراي كشيره إلا هالكا بعودي ده مركاته بتنا لقطن مرك أنا سرعتو قاعدة أنا سرعتو خاص كله كده عيسى مركاني مكساو فدينا ده وادي قار خيا مك مركان سأو تعي سأو تشوشي سأو تشوشي ده وقتها مال كاسو مال كده جالس أنا كفريا إنده هنو يت لبا ده بون كفريستي ومرك هو ربع سريدي يوحي أن ودودي يا مرك هو ران عادي فولي مرك دمنا شوكتي معان كيو حسو كي بيرو وام كفريستي با إمك تن بالي قال بيشي تمناد تنو ولي ما قال نوا وحوك مارك يبا والله بدن ما أرك يتن حبك ما أرك ها وحبك ما أرك يتن ها تن والله قال يوا بدا وحبا يدو وا بدا وحبا معان كنا آدي آدي وآدي دواني جي هل كاس وصف لي وحن كل عاف ما تكيد مسكليتو أنا هل كاف ليه هو يمر يمو هو يمس عرر له وطبعا صدح هي صدح عقونا طبعا وصدحنا عقون طبعا وحوي أنا عقون وكل قارب هاي وكل قارب ها وحي وعاوي أو إهلنا ملها تلقون مو يعني دخترو تقو خو مقلب ما يشود أنا هذا مر كانوا تقو وحوي دي دوي كي وحن كو قاتم هايو مر كده بتنا وحن غطي إن أن فرمسية ده ممكن سوا قاتو مقلب ما يشود وقعه قلب شهر وقراري تعرير قاشي وحنسكو ما ويليو قيت كان على كرسي وحسكو ما ويلي مو يعني ولي شوكتو وان دختر ولا حريره وانا ود وعي ان عيد ان هلا يقص يريد مودا وحوي مك وادر كسان افكا يقصدو قلاليو الا هلك هسا يقلل مرك سدا ان قلال ان دندي هي وحي ان اركو وان صعبرا مرك ان ميره هيسن مو يعني ميره مرك ان هيستو وان صعبرا ان كو كلام مرك حبيس كو عبرو هتن وان سلالني حنا ميره ان كا دمانو دي واحد كو سو يبسته ما هيسيتي مرك ان اادو حنوسدو ومر صعبرا هدان سو مرك ان يار حنوسدو صعبرو دي ميري باي كو يح كو سو يبسدو ما هيو مانتا أنيق أو صدى أو فديا هدي أن هيلي لها وحن كان قبس كدكتو هذا ندو لغرغر لهو مر كاني ترتمي ياشا كسعودة كام عدى إذن آدن أيها بلابين يقود قلان هاو شودة وديقي برشدة أي ودي أيو قبتان هو يدان إلا النول حنون كمعانك جيستا كرانا كوحدة كسعودة كام عدى فرانس فان أيها يغونا بلابين يقود قلان هاو لهوغي وأيو ديقان قفكا يسو هلين إلا النول حنون كمعانك وينك دختر كي تغني ميلو بدن بين سومرني ugu dambeeyay waxaan ku soo dhameystirnaa agabkii badnaayay ka caawinaysay iyo waxaan kugu soo darnay raashin isaguna ka caawinaya xanuunka ku hayay macaanka bal ka waran dareenkaaga markii aan ku imid saaka iyo imika farax baan farxsanahay yahay baan mahadle horta yaa iska soo dhibanay waan mahadnaa waan ducaynaa waxa ka soo Soomaaliya galay Ilaahay xasnaahaysi yaa waan mahadsantii qolkiiba boqol yaa walaal توين كيو دي سيفيسين واش تو دي سيفيسين فرح مو فرح سنايبا هاكا ما قبل بجبت لا هيبا ما هذا مرك راه شركه وحي نو مريسي انا غان كان ما بحينا توس نو تيغنا دكتور كي ان كوودني ماما مريم يا دي كانو سو قبنيني هويدينن ان وحنو سو قبناي ان اديغي كلا دوون او كو كاتahay هورتا انان شي باره كا قادنو مامدان وا لغا قاداي شي باري ديو دمهستران وا لغا سو قاداي ان هوغو هريو دايبيتيس كان وان ان دي ديره دان ساريني ان دوين كي لو سو قري هورتا وا كوان sidoo kale imaam soo inoo sheegtay mashiin ay macaanka ku baarato mashiin ay macaanka ku baarato ma haysanin oo mashiinka ay haystaa wuxuu ahaa mid ay gabadhay saaxiib yaan lahayd horta koow mashiinka waan u soo yibinay midahan miro waa waxaan sidna loo mirood kan waxa la isticmaalaya bil kan kan waxa la isticmaalaya bil marka waxa midahan sidna waa miro la isticmaalay loo bil ان sidoo kale hooyada waxaan u qabanay sidii aan markii horeba sheegney hooyada waxa u dhisan dukaan yani waxa u dhisan qabcada jiingadaas oo ay siiyeen iskuulkii ay markii hore intuuna dhaawacani soo gaarin ay musaacaha ku hor iibineysay alxamdulillaah anaguna kaliya tii hooyada waxaan ugu darnay maadaama ahay hooyo jacal inay ganacsato horan u ganacsan jirtay waliba musaacaha iyo jacal inay caruuraha maadaama customer horan haystay caruuruhu ilaa iyo waligeed ay wax ka iibsan jireen waxaan go'aansanay in hooyada dukaan yar aan u furno oo waliba u baahan agabkii caruuruhu ay ka iibsan lahaayeen musaacaha ay ka iibsan lahaayeen sidoo kale hooyada waxaan u soo iibinay talaagadaas oo ay screenka maadaama Ramadaan soo socoto xaafad aad u ballaaran ay degantay sidoo kale hooyadu meel center
كتاجنت أو حافظة فربضن أدحض وجوشرتو وحنو قان سنة إن هو إذا تلاجد أين كمرمين أما إسكرين هكحر حدو أو عروت مساعه هرب أوجي يبين شرتي هك يبسدان أما برف كحر حدو وحن أسوي بني تاجي شراب كلو قوشي سدوا كلا كوبك أي شراب كأما إسكرين كأي دردر لهيد أيان أسوي بني سدوا كلا إسكوبي هاي دكان كحر ليه ديكون نظيفين لهيد أيان أسوي بني إن راشين كده ميس كتيرن لسدوا كلا ميس بن هو إذا أسوي بني إن مركه هو معن وحن كلان هاي أنا قط بقينا وقتي نقوله تلاقي لا إيه العقتي نلوسو ديبيبة وحي أن كوهيني إن شاء الله نجا قدوم بان كلان هاي هل كنا وحن كوهيا لعجاري سأ بقول يكون سنكون عشرين كسومالي لنا إن سدوا كله هو إذا وحن قط معنات قاعدينا بيش أساس عتمة دام ودكتور كوكودا هاي دب بعد يقول صلا بنا إيش شيء بار إنتي أو كلا أيان كا قاعديا سدوا ذا إن هو يكوسوسي أنو قاعدي إن معن كي أي وح كترتيا إن كلا أرنت عنو سدوا سمينا وحويين هو يدين مي سنشرين دور رسمية ومعانك أي أقادته يعني معانك وحنقنا إن دواين كل الدون لقاطها هذه تهي تابلت كل الدون يسدوا كل إنسولين تبع مركا هو يدني مي جرينين دواء رسمي أو سيتشوكت أي معانك أقادته أي كتر هذا نختار كمثل مسيجا مركا يقشو دواء هبلون بمعانك يجوا حكترته حن هذه سبد الوين بان درينية مركا الصبحين صوته سند كافدي يو إمكا فرق وين بود حياة صح إمكا أنا وحن هيك برد كان دفر ده صح كان وحن عقف كيد كيس كاس فرد ده marka waan idin mahadnaqaya idinkii wixii dadkii soo bixiyay waxaanu nahay group caawiye oo yaan ka kooban 3 qof ee halkan taagan magacyadeena iyo idinka la yihiin anigu Cabdi Cali Cabdi Kariin Saciid Muuse Cilmiyo een bidixiga midigiga taagan iyo hadan Cali Warsame een halkan saaka waxaanu ka dhaqaaqnay 9:00 subaxnimo een waxa la noo diray hal qof oo qaba xanuunka macaanka inaan caawino noloshiisana wax muuqda ka bedelo een intaas kadib een barnaamijkii la noo diray een ugu horeyn waxaanu tagnay goobii ugu habboonaan islaahayn qof tan yara oo macaan qabo wad keli kara saan waxaanu booqanay xafada state house ka ee magaalada Hargeysa ee intaas kadib waxaanu aragnay dhowr qof oo xanuun ka la nool oo tan yara dhowrkii qof markii aanu xaaladooda qiimeynay ee aanu eegnay ee waxa noo soo baxday inaanu kala xulasho ku sameyno kadib qofkii ugu mudnaa ee isnidii wuxuu ahaa ee inaan kala raado abshir ee markii dambe barnaamijkan ka soo duubnay arki kartaa arki doontaan oo aanu ee halkan adeegyo u baahnaa iyo wixii dawooyin uu qabanay ee ugu horeen abshir ee kuma aan qancin ee xubtiisi waxaanu la tashi la sameeynay dadkii ehelkiisi jaarkiisi ee kaag dhawaayo noo sheegay xaaladiisa intaa kadib ee waxaanu xaqiijinay in xanuunka macaanka la nooliyay waxaanu tagnay goobaha caafimaadka lagu talagalay goob caafimaad baan geeyay goobtii caafimaadka ka soo xaqiijisay goobtii caafimaadku markii ay xaqiijisay waxa uu soo qortay dawooyinkii u baahnaa iyo qalabkii kale ee macaanka lagu cabiray haday noqoto saacadii kala duwanaay haday noqoto waxyaabii uu biigiisa ku cabiray markuu macaanku ku ciisago iyadoo intaasna lagu siiyay tababar marka uu sidoo sheegay awalba uu soo isticmaali jiray intaas markii ay dhamaatay in dawooyinkii uu soo qaybinay waxa kale oo qiimeeyay in halkii uu ku noolaa hoygii in hoygiisa iyo marka aan ku habooneyn baan dib u habeyn ugu sameeynay oo nuu yibin qalabkii haday caawiyeen noqoto fresh-ki bustihii iyo kale ee sidoo kale hoygii uu deganaa waxaan u dhignay raashin ku filanaya muddo dheer ee intaas kadib waxaan u sameeyay hoygii uu deganaa oo iska ahaa meel jaaba jaaba baanu bacbaan u soo yibnay maadaama uu buulhaa oo roobab markay daan oo kale biyaha ka celinayay in bacdiina aanu kaga xidhnay in Ilaahay ba mahadle in xogta dhameystiran waxaad ka arki kartaan muuqaalka in aad noo salaamintii dhamaantii markaanu meegnay aan baanu baarnay dad fara badan aanu dhaafnay xoga fara badan aan ururinay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaa ay abaar labadii waxaanu helay maamaryan cismaan oo noqotay qofku ugu habboonaa inuu qaban kareen hawshan maamaryan markaanu helay xogaheedana aanu ka qaadnay waxaanu garanay in tii qofka ugu haboon labadii meelahaas waxaanu keenay isbitaalka ee adnaadan isbitaal waxaanu ka qaadnay sheebaari ay kala duwan oo muxuu hayo cholesterolkii aan ba diabeteskii ahaadaan markaanu ka qaadnay dhaqtarku wuxuu siiyay talooyin aad u fiican yani qofka bilaadanka markuu xanuun la soo dirso waa inuu talooyin caafimaad helaa haduu noqonayo inuu dietiska bedelo haduu noqonayo inuu dawooyinkii isticmaalo yani dawooyinkii uu si joogto ah isticmaalo san horeyd ku sheegay maamo Maryan ma yahayn maamo dawada uu isticmaashaa si joogto ah oo waxay ahayd qof markay ku kacana shaax yaro
قرار وكلية تونس كعب يعني وحيابان كل صو كلنا يا كامد هاي الحمد لله رب العالمين مركي أن دخترك كياني شيء بارد لنا لقى قاضي وحتى دخترك بضمان القاضي إن مركا بيشن دوذا مركا يستعماشو بيش صوص عطا إن يسفرية يكون من كريسة دخترك كاسو لوجو بلن قاضي كاسو المحو هاي يسي هدو دوذا نمك على سوسي هدي وحنون كذي وحكتر يجي هداني كتر يبه سيلوغ هذا waxaan kala nuhooyay maryan aanu qabannay inaanu ganacsigeedii hore ay ku hamiisay inaanu dib ugu soo celino anagoo u furnay tukaan kaaso ay ku ganacsanayso ay nolol maalmeedkeedii hore ay ka sii wadan karto waxa kala nuhooyay maryan gacanta ugu dhiibnay lacag 150 kun oo shilinka Soomaaliana taasoo ay 50 kun ay sarf ay nuga dhignay taasoo ay baahiyadeeda iyo sarfiyada ay ka dhiganayso waxa kala nuhooyay maryan aan ku jareen gareeyay sidii ay u baari lahayd xanuunka macaanka oo glucose ay u cabiran lahayd ayaan ku jareen gareeyay taasoo ka caawinaysa inaanay markuu dhig macaankeedu uu kordho inaanay dhaqtar aanay u tagin oo iyada gurgeeda joogta ay iska cabireyso sidoo kale waxaan oran karnaa hooyada nolosheedii madama nagu leedo qofka weynad noloshiisa wax muuqda ay ka soo bedesho waxaan oran karnaa hooyada nolosheedii wax muuqda waanu ka bedelnay hooyada waxaan ka xasuustaa hadaladeedii inay tiri hooyo waxaad dib ugu soo celiseen riyadeedii ama rajadeedii ahayd mar uun inaan dib u ganacsan doono sidaan hore u soo sheegnayna hooyadaasi iyadoo subax ganacsigeedii ku sii socota ayuu gaari jeeray marka waxaan oran karnaa waxaanu helnay aanu u qabannay waxna qofkii ugu habboonaa annagana waxaanu oran karnaa resourceki nagu la talagalay timekii aanu haysanay resourceka hadii lacagtii ahayd waanu ka fargaraynay waxaadda madasho uu ka dhacay tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa quraaga buuga dhacda iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada axmed nuur muuse waa qoyaan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada kana diyaariyay shahaadooyin kala duwan waa mid ka mid ah asaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa waa asaasaha iyo gudoomiyaha jaamacadda Mandeel ee magaalada Hargeysa Sheikh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo aqoonyahan bixiya tababaro la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa quraaga buuga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo mira dhala. Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada. In ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fuad Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa loo yeerayaa tartamayaasha 2 kooxood. waxaana guddidu ay su'aalo ka weydiin doonaa waxyaabaha ay soo qabtay aan halkan uga yeeri doonaa kooxda FFU2 iyo adna aadan 1 labada kooxood ee soo dhaweeya waa tahay soo dhawaada labada kooxood ee ka kala socda labada jaamacadood FFU2 iyo adna aadan 1 shaqada guddidu ay ku qiimeyn doonto ee loo diray waxay ahayd sidii kooxdii qoladan ka horreysay inay soo helaan qof danyar ah oo la nool xanuunka macaanka halkii kooxda hore ay ka ahayd dhiikarka sababta aynu u dooranay xanuunka macaanka iyo xanuunkii kale ee dhiikarka waa laba xanuun oo bulshadeennu ay aad iyo aad ula nool yihiin taasaana keentay bal in wacyigelinna laga samayn karo bulshadana laga caawin karo waxaan bilaabi doonaa weydiimaha labada kooxood ee FFU iyo adna waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca midig iyo Sheikh Xamse Xabeeb soo dhow Sheikh Xamse bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantihiin shaqo fiican oo qabateen guud ahaan
aan waxaad noo sheegtaan bal guud ahaan tirada aad la kulanteen qolo kastaayba iyo qofkan aad xulateen swoter analysis-ka aad saarteen ee dadkii kale kaga xulateen ilaa intaas oo qof oo kale macaan loo jira caruurtii oo kale jira ha caruurtii looga tagay dadka waaweyn priority-ga ama xoogga loo saaray marka inta qof aad la kulanteen iyo sababta aad ku xulateen qofka aad xulateen baan iweydiinaya بسم الله الرحمن الرحيم أنا وحنا لكل أن شنقف أن أبشر ما هنا أفر كله أن سوق توجوين أن كحول أن نواحي هاي أن أبشر أجيران مو هلي كرين أن كمدة كنين كا أن حنو كمعان كل جودة شيء مركو كعسين هاي أن سيدو كلمة مو هلي كرين من عنتوين وعنا ويا نلشي سواحي هاي وح أبشر أبدن يرى قيس كيس كبر بري عرورتي سلبا كم يدي شوغان een hooyadii oo dan yaroon waxba een u adeegi kareen ay jirtay anagu abshir intaas aan ku xulanay anagu waxaan la kulanay markii hore 9 qof hooyo maryan waxay ahayd qofkii 9aad een hooyo maryan waxaan ku dooranay hooyadaas muusan ahayn hooyo xanuunka macaanka kaliya ta u hayay hooyadaas waxa u raacay cholesterol ba u raacaysay sidoo kale in il ayna waxba ka arkayno il ay dimtahay sidoo kale hooyadaas inuu gaari jiray oo ilaa misigta ilaa xagaas fiidiyowga basa ka arkayseen oo waliba uu kaga jiro biro ay kaga jiraan een waliba hooyadaas marka dhaawaceeda aragto san xanuunka dhaawaca waxay qabtay muddo sanad iyo 8 bilood ah marka aad aragto hooyadaas een nambarkeeda waxaad moodaysay ka anama inuu bilay yaro ka hor kaliya qaliinka lagu sameeyay san wada ognahayna dadka macaanka qaba nambaradu hore uma bogsadaan hooyada sida ino sheegtay waxay haystay 10 caruur oo agooma ah waxaan ku soo dhawayn doonaa macallin axmed nuur muuse soo dhaw axmed su'aashayda koowaad waxaan weydiinayaa in france fanam team baan weydiinayaa hargeysa laydin diro laydin kuuri qof macaan leh oo la caawiyo ka soo saara ma tahay markaa shan qof inay ku filantahay hargeysa inay matasho inay ka xulataan hal qof hargeysa oo dhan baa laydin diray goobaa doortay laakiin shan qof oo qura ka xulateen qofkaad caawinayseen marka miyay ku filantahay shan qof inaad go'aan ku qaataan horta waqtiga uu nagu yaraa 9:00 iyo barkii subaxnimo halkan ka dhaqaaqnay waqtiga la naga doonay inuu ku soo gabagabeynaana waxayd 6:00 maghribnimo waxaanu haysanay wax ka yar 8 saacadood ilaa 7 saacadood markii u horeysay waxaanu isnaray waxaanu qiimeynay bal halka ugu mudan inuu ka heli karno qof dan yar oo macaan la nool waxaanu tagnay markiiba stad house-ka waanu baadhnay sababtaas aanu ku xulanay waqtiga nagu yaraa baanu 5 qof ugu soo koobnay waayo haddii aanu waqti badan haysan lahayn waxa suuragal noo noqon lahayd inaanu 50 qof ilaa 100 qof wareysano oo kasoo dhex walano stad house-ka basas ku dhawaayo magaalada dhexdeeda ku jiray markay isaga gaari kareysin mise xaalad kale jirto oo qasbaysay inaad maya sababta aanu ku dooranay waxa ay way jiraan ADB-yo kale oo dadan yar ay ku nool yihiin sida daamiyo kale laakiin isaga waxaanu ku dooranay imka daamiyo kale waxay leedahay xanaana ku taala dadweynaha wadeegto bilaash ugu shaqeysa laakiin stad house ku male waxa ku yaala farmasiyo laga ganacsado oo ay ka iibsadaan iyagu ma heli karaan laakiin ADB-yada kale ugu yaraan waxay ka helaan xanaana imsa meelood baa booqateen inaad waxaan booqanay laba goobood ay laba IDB cakaaraan ku horeynay stad house-kan ayaanu ka helnay waanu sii wadi lahaynay biishankii noogu habboonaa ama kiiskan oran karnay waxba u qabanayseen waxaanu ka helnay stad house-ka aad u mahadsantihiin xanuunkan waa xanuun khatar oo dilaaya weeyaan aad nooyimka weyn ugu soo batay maxaa wacyigelina ay aad siiseen qofkan markuu ku leeyahay marka wax tiri markaan waxba haysan waxaan ka carabka way qalalay sidee ku garan kartaa macaankan inuu kacsan yahay iyo inuu dhacsan yahay waxaa wacyigelin ka siisa haddaad weliba ka soo jeedaan koox caafimaad oo adna university ama adna alla xidhiid la leedihiin aniga su-aasha ka jawaabaya waa runtaada maxaad wacyigelin u samayseen waxaan sidii marka hore waa sheegay qofkii 9aad bay hooyadan ahayd 8 qofee kale sidaa kagamaanaan tegeen iyagana wacyigelin baanu siinaynay inay exercise sameeyaan inay si joogta isku cabiraan in kaniinigooda ay qaataan sidaas hooyadaas oo kale inoo sheegtay waxay tiri markuu igu kaco carabka haraad baan dareemaa sidoo kale waxaan ugu tiri shuban badan baan yeeshaa indhahana waxaad moodaa in ciid laygaga seeriyey oo kale saas baan ku gartaabatay inuu igu kacsay markaa sidaa marnaba kagamaanaan tegeyn dadko dhan wacyigelin baanu siinaynay exercise inay socodka badiyaan dhaydkana ay iska saxaan oo iska ilaaliyaan cuntooyinka sonkorta kooxda FFU oo iyaguna sidoo kale jaamacad caafimaadka la xidhiidha ka socda maxaa wacyigelin ay samayseen bismillaahi raxmaani raxiim afshir waxaanu wacyigelin ku siinay markii koowaad bay horta markii aan dhakhtarka geynay wuxuu dhakhtarkii u ballan qaaday inuu isagu xanuunkiisa wixii dambe daryeelkiisa uu isagu damaanad qaadi doono sidoo kale annagu kaarday ahaana waxaanu ku wacyigelinay in xanuunka lala saaxiibi karo oo lala noolaan karo sidoo kale
sidoo kale dhaqtarkana wuxuu u sheegay inuu ka caawin doono wixii dambe daweyn u baahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guuleysatay. Ree Edna iyo reer Frans Fanon, idinkuna saan sheegay hawl fiican baa runtii soo bandhigteen. Tartankuna saan sheegay dee kooxunba hawsha sii wadaysa. Saddex maskaxood baan isku geenay, qof kastaaba dhinac buu ka istaagay, su'aalo laydin weydiiyey. Taas waxay keentay qolada Frans Fanon dhibcii la bixinaya inay ka heleen boqol konton dhibcood bay ahayd, laakiin boqol baa hesheen, halka kooxda Edna heshay boqol iyo lix. Taa macnaheedu yahay hablihii Edna soo saartay hawsha way sii wadayaan. Saxmaan xaggan kalena inamadii hablihii uu bulxan soo saarayna hawsha way sii wadeen iyaguna, laakiin dee iskood bay usii wadayaan. Wareegga labaad hawsha ay qabteen ay bilaabeen way sii wadayaan, laakiin waxaan u ambalyeenayna reeadna. Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bankigu leeyahay. adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay. Waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa waletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaatay iskuul ama jaamacad. waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa. waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bankiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bankiga. waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa World Remit iyo Transfer Galaxy. adeegga online banking ayaad ka dhexelaysaa Premier Wallet. telefoonkaaga, WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka samayso Premier Wallet. la soo deg hadda application-ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.